waxa si rasmi ah u soo gabagabeeyay kulanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maanta laba ajende ayaa yaalay ajendaha dadka dhigista iyo sidoo kale tirokoobka xaaladaha madaniga oo wasaaradda arrimaha gudaha halkan keentay isla markaasna golaha akhrintiisa koobaad ay marsiiyeen ajendaha labaad oo dib looga daray 14 xilbanaan ay codsadeen wuxuu ahaa arinta ku saabsan ninka xaaskiisa gubay iyadoo xaamil ah isla markaasna geeriyootay Allah u naxariistay xilbanaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arintan dood adag ka yeeshay waxaana ay Xuseen in qaraar laga soo saaro isla markaasna waxa xilbanaanada qaar ay ku doodeen in la kafaalad qaado awlaadi ay ka tagtay gabadha Allah u naxariistay isla markaasna gacan ku dhiglahan iyo ninka dhibaatada argagaxa la geystay maxkamad la soo istaajiyo ajendaha koowaad ayaana sidoo kale akhrinta maray isla markaasna wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha hortooda ka akhriyay sidoo kale xilbanaanada ayaa iyagana dhankooda aragtiyo ka dhiibtay arrintan ku saabsan tirokoobka iyo xaaladaha madaniga ee wasaaradda arrimaha gudaha horkeentay golaha shacabka gudoomiye Abshir oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka gudoomiye ayaa si rasmi ah u soo xiray Maxamed Faransa Villa Hargeysa Muqdisho